tusan oo habboon daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tanaad oo si toos ah idinkaga imaanaya muqbaahiyaha STN xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. inta badan barnaamijka waxaynu ku faaqidnaa sida aad la socotaan xaaladaha waxbarashada bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida guudkeeda kaga nool yihiin inagoo markaasi soo kala qaadano ciwaano iyo mawaadiic kala duwan oo ujeedada iyaga aan u doorano ay tahay in ay muhiimad u leedahay daawadayaasha in ay wax badan ka ogaadaan. waxbarashada ayaa waxay tahay isha laga hormariyo bulsho walba ee dunida saaran guudkeeda dhalaan ciroole iyo waliba dhalinyaro cududadooda markaasi ay buuxsameen qof kastaahi waa u muhiim in uu qalinka iyo buugga qaato si uu u tago goobaha waxbarashada isla markaasna cilmigiisa xagga fahanka garaadkiisa iyo waliba maskaxdiisa guud ahaanba uu kobciyo waxaase hubantiya dhalintii waxbarataa in dalkooda uu hormaro. hase yeeshee doorka xilligan barnaamijka waxyaabaha aan kusoo qaadan doono ayaa waxa uu yahay fursada loo baahan yahay in la siiyo dhinaca barashada cilmiga saxaafadda ama warbaahinta taasi oo muhiim u leh bulshada Soomaaliyeed inay helaan xogag waafiya oo ku filan isla markaana lagu laray qofka soo jeedinaya inuu leeyahay aqoon muhiim ah oo gundheer haddii ay ahaa lahayd dhaqan luuqad cilmi iyo waliba maadi intaba. arrimahaasi iyo kuwa kale ayaynu ku gorfeynaynaa barnaamijka sida aad la socotaan. inta badan saxaafadda ayaa waxay tahay cilmi kamid ah culumta lagu barto jaamacadaha sarsare isla markaana qofka baranaya uu yahay mid soo dhameeyay waxbarashada heerka sare ee dugsiga waxaana taasi ay dhalisay in waayidii dambe arday fara badan oo Soomaaliya ay ka faa'iideystaan in ay bartaan cilmigaasi iyagoo ku biiraya kuleejada wax lagu barto iyo waliba jaamacadaha waaweyn ee dalkan caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya. haddaba cilmigaasi Soomaalida sidee bay u arkaan ma mid fudud ba oo qofku si sahal ah uu ku baran karo saxaafadana qofka miyuu isaga ay ku dhalataa mise waxaa jira cilmi isaga uu arko inay muhiim u tahay inuu barto maxay tahay sababta ka dambaysa qofka in arrimahaasi oo dhan uu diiradda u saaro isagoo ujeedkiisu uu yahay xog tabin bulshada uu la nool yahay iyo guud ahaan xogsiin dan caalamka intiisa kala ku nool ee bulshadaasi ah. arrimahaasi iyo arrimo kale ayaynu ku falanqeynaynaa sida aan hore idinkugu sheegay barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah farsamada waxaa gacan iga siinaya saaxiibka Emmanuel halka muuqduubayaashana ay gacan iga siinayaan si wada jira Axmed Yuusuf iyo Kayfa. hase ahaatee waxaa igu martiya saaxiibkay Xasan Cabdinaasir Qaaquf oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waayidii dambe kusoo biiray saaxadda warbaahinta Soomaaliyeed isla markaana ka shaqeeya mid kamid ah hay'adaha warbaahineed ee Soomaalida. Xasan waa nin dhalinyaro ah oo himilo fog u lahaa in uu cilmiga barto isla markaana waqtigiisa in badan oo kamid ah siiyay haatan haya miro dhalkii waayo badan uu ku taami jiray oo cilmigii uu naawilayo inuu muddo dheer barto hadda waa uu ku shaqeynaya. arrimahaasi ayaynu ku falanqeynaynaa ugu horeynsa waxaan jecelahay Xasan Cabdinaasir Qaaquf inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Xasan kusoo dhawo tanaad iyo STN. bismillaahir rahmaanir rahiim. Cabdicasiis aad baad u mahadsantahay waan dhawahay adiga iyo dhamaanba bahda STN aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu martaqaadeen barnaamijkan. xasanow inana oo kusoo dhaweynaynaa si aad barnaamijkan uga qayb qaadato isla markaana majaalkan ama arrintan dad fara badan oo Soomaali ah iyo waliba dhalinyaro fara badan oo himilo lahaa sidaada oo kale ay uga faa'iideystaan ogaadaana dowga iyo jidka ugu wanaagsan oo sheekadan laga bilaabi karo balse intii aan arrimahaasi oo dhan aynu u guda gelin qofka Soomaaliga ahi muhiimad ma u leedahay inuu wax barto. bismillaahir rahmaanir rahiim. haddii aan aragtideeda ka cabiro qof kasta oo bini aadan oo adduunka ku nool waxaa waajib ku ah ama يعني xil ka saaran yahay inuu wax barto sababtoo ah qofku hadii uusan wax aqoon ama fahan uusan lahayn lama يعني bulshada lama dhaqmi karo oo aqoontu waa iftiin marka qofku hadii uusan wax baran micnaheedu waa qof indhala ma socon karo marka sidaas awgeed qof walba oo dunida saaran ma ahan Soomaali kali waxa waajib ku ah inuu wax barto gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa qurbaha jooga iyo kuwa wadanka joogaba waajib gooniya wuxuu ka saaran yahay inay wax bartaan sababtuna waxay tahay wadankeenu muddo badan buu burbursan yahay waxyaalo badan oo dhibaatooyina buu dhaliya burburkii
marka si looga baxo burburkaas oo wadankii iyo mataqaanaa iyo dadkii Soomaaliyeed kor loogu soo qaado waxaa waajiba qof kasta inuu wax barto qof kasta inuu wax barto waa waajib sida aad sheegtay si samata bixin buuxda ay u helaan bulshada Soomaaliyeed inta badan waxa la arkaa siyaasiyiin qurbaha wax ku soo baratay oo waliba daa oo saaxadii siyaasada iyo siyaasadii iyo meel kasta ka dhax muuqanaya xasanow haddii dhalinta maanta ay wax barato sawirka Soomaaliya laga qaadan karo muxuu noqon karaa bismillaahir rahmaanir rahiim waad garan kartaa adduunka wadan kasta maanta wuxuu ku tiirsan yahay waa dhalinyaro wadankeena wuxuu 20 iyo dhowr sano burburka iyo isqa qabsiga uga bixi la yahay waa oday aadiya ama wax barto ama yuusan wax baran oday waa oday nama kala socon anaga hadaan dhalinyaro nahay laakiin odayaashii waxaad moodaa inay ciriiri ku hayaan dhalinyaradii wax baratay maadaama loolan baa jira maadaama odaygii dhalinyaradii wax soo baratay ciriiri ku hayaan oo dhalinyaradii wax baratay fursad la yihiin dhalinyaradii kale aan waxba baran kuma dhiiranayaan inay wax bartaan sababtoo ah waxay leeyihiin hebelba wax uu bartay waxna kama hayo wax bartay marka hadaan wax barto maxaan ka faa'iideeyaa marka waa inay helaan dad ku dayasho leh marka dhalintu wax bartay iyana ay ku daydaan inay wax bartaan sida hebel oo kale marka dhalintu si ay wax u bartaan oo wax barashadii ugu dhiiradaan waa in la siiyaa fursad ay wadankii ku maamulaan oo siyaasadii ka qayb qaataan oo siyaasadda hadii noqoto arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ay qayb uga noqdaan sida dhalinta aan wax baran challenge ayaguna u galaan sida hebel oo kale inay wax bartaan كل حسن واد بعض ما هتصنتهاي وأرين أد مهمة وله وحبرشة لكن وح أن تعلها إن أنو إمانو قلب كأن تعلها ما أنت إن سوين لبض يجوا وجه إحنا ضد كنا أن أهرب إن مهمة كجفت سبحان والله الله هو ربهم بالله الله هبلوا وريه أيام بقليا مؤباه يقف كوريها ينو وحبرته أدونك وحبرشة ما دمعته qofka in aadanka inta uu nool yahay wax buu baranayaa xitaa hadii uu sanbuug ya qalin intuu saqaadan uu iskuul aadin bulshada uu ku dhex nool yahay iyo meesha uu joogo subax kasta wax buu ka baranayaa oo wax cusub buu arkayaa oo san horay u aqoon hadii la soo koobo waa waayaha wax baraya xitaa hadii san iskuul aadin marka hadii aan u soo noqdo tan oo wariyaashu u baahan yihiin inay wax bartaan shakhsiga wariyaha ma aha wariye kaliya waa macallin waa wari waa qof loo baahan yahay dadku inay ku daysadaan sidaas awgeed maadaama uu kaalmo badan buuxinayo qofkaas waxaa loo baahan yahay markasta in aqoontiisu ay sareyso oo bulshadan kale haddii ay yani aqoontoodii ka sarmarta isagii fashil baa imaanaya meesha uu ku fashilmaya dadku wax barayay haddii yani heerkii aqoonta ku dhaafaan دليل لو سوتشيديا اسقي هدي لا صحو waa dhibkeeda waxaan jecelahay kulay nin daayar baa tahay isla markaana dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay sabab u noqon karaan maanta inay isaga ay ku daydaan xasanow aan dib ku celiyo waaye tagay iyo waqti soo dhaaftay xilligii himiladan barashada saxaafadda ahaad bilaabaysa ka hor intii aadan bilaabin goorma ayaad ogaatay in hibada aad wariye ku noqon kartaa aad leedahay niyo horta yaraanteediiba waqtiga xitaa wadankii aan joogay waan iska jeclaa inaan wariye noqdo oo waa wax jacayl oo qofka Ilaahay ku beeray aadiya idaacadaha BBC-da aan iska dhageysan jiray inta badan VOA-da iyo aad u dhageysan jiray xaqiiqatan waxaan dhihi jiray goorma aadna mar lagu dhageysanaya goorma intii aad hadashid mar lagu dhageysan doonaa adoo warbaahin ka dhaxadle laakiin qofku wixii uu ku hamiyo hadii uu dadaalkeeda la imaado waxa hubaala inuu gaarayo waxaad sheegtay inaad ku madadaalan jirtay oo waqti sii jirtay allaamaha afafka Soomaaliga ee idaacadaha VOA BBC-da jacayl aad warbaahinta u qabtana uu kugu beeraa qofka wariye si fudud ma ku noqon karaa waliba Soomaalida marka loo yimaado waqtiga maanta lagu jiro wariye si fudud lagu noqon karaa laakiin waqtiyadii hore way adkeed qofka inuu wariye noqdo sababtuna waxa waaye maanta to ma jirto dawlad qofkii controleysa aqoontiisi iyo xirfadiisi iyo wax qabadkiisi iyo dawlad controleysa ma jirto maanta qof walba waxa waaye
waxa waaye ma ka soo bixi kartaa ma ku dhiiran kartaa in halka fariisatid Aad iyo waaye maanta waana tan keentay warbaahinta Soomaaliyeed tayada inay ka tagto xaqiiqatan warbaahinta Soomaalida waxaad leedahay in badan oo kamid ah dhamaanteed ma wada oran karnee tayadii baa ka tagtay in badan oo kamid ah runtii waxa waaye tayadii ka tagtay laga yaabaa dadka shacabka ama Soomaalida kale inay fahansaneen laakiin qofka wariyaha oo xirfadii garanaya iyo aqoontii u fahansan yahay sababtoo uu dareemi karaa khaladkan meesha uu ka jiro iyo wax ka khaldan qofkan wariyaha laftigiisa warramaya warbaahintan wax ka khaldan uu dareemi karaa qofkii aqoonteedu u leeyahay xasan waxaan rabaa inaan dib ku celiyo wali oo taariikhdaadii saxaafadda si dad badan oo na daawanaya oo waliba dhalinyaro ah ay tusmo ugu noqoto ee la yiraahdaan alla ilaahay xasanba waxan waa sheegay ee waa soo maray laakiin midda aan rabo inaan dib ku celiyo waxa ay tahay ma xasuusataa maalintii ugu horeysay ee kaamiro lagu shido ama microphone lagu dhiibay la yiraahdo bal xasan oo codkaada tijaabi niyo horta ma fogeyn waan xasuustaa xaqiiqatan laakiin maalintaas ahayd kuma dhixi karo ma xasuusto laakiin ma fogeyn dareenkii waan u baahnahay iyo qaabkii xasuusashada kugu dhehnaa maxaa dareemaysa maalinta niyo horta waxaan dareemayay yani in aan hamigeygi ka meel gaaray oo yani waad garanaysaa qofku haddii uu wax jecel yahay wixii maalintuu gaaro farxad buu dareemayaa hay marka dabcan ninku markuu beerto maalintii u soo miro go'do oo miraheeda intuu iib geeyo uu lacag kaasha soo qaato farxad buu dareemayaa marka sidaas lamida in badan waxaan ku haminayay inaan saxaafadda yani ka dhex muuqato saxaafadda ka dhex muuqato oo noqoto wariye afka qalaad waxa lagu yiraahdaa role model ama lagu daydo aan soo laabana marka warbaahin baad soo dhex gashay hay'ad warbaahineed baad aragtay cilmigii saxaafadda college baad ku soo baratay waa timi shaqadii waxyaabo badan oo markaa kaa dahsoonaa oodan aqoon markaa u lahayn baad soo dhex gashay markii aad timi xafiiskii iyo shaqadii iyo howlihii iyo barnaamijyadii aad soo saaraysay wixii aad aragtay ministry shaqada saxaafadda qaabkaad u sawiranaysa ayaad u aragtay mase qaab kale ay ka duwan baa xafiiska kuula muuqanaya ee shaqada markii aad saxaafadda soo dhex gashay niyo horta markii hore oo aan anigu college ka soo dhiganayo macallinku waxay soo bareeyay wax badan oo macallinku waxa jirta uu soo baray oo aan de horeyba u aqaanay sida yani barnaamijyada iyo yani shaqada la qabanayo dhan wax aan soo bartay bay ahayd inkasta oo practical ahaan aan wax u qabanayn laakiin aqoonteeda waxaan soo bartay oo macallin soo baray bay ahayd laakiin markii aan soo dhex galay saxaafadii iyo sawirkii hore aan ka haystay markaan yani galaaska fadhiyay farqi weyn baa u dhaxeeya xaqiiqatan dadku waxay isleeyihiin farqiga galaaskii iyo qoraalkii iyo practicii galaaska lagu dhex sameynaa ama falkii iyo marka xafiiska la kala yimaado xasan waa kala duwan yihiin waxyaabaha qaar maxaa sababi karo isleeyahay niyo wax kale ma sababi karto waxaa sababaysa kaliya waa aqoon la-aanta yani qofka wax uu la kulmi doono uusan garanayn anigu xaqiiqatan waxaa waaye markii aan galaaska dhiganayay waxaan islahaa haddii aad galaaskan ka bogtid ama dhamaysid ood ka tagto warbaahin yani ka shaqo bilowdid waqti bay kugu qaadanaysaa inaad wixii la qabsatid oo ninkan hebel wax u soo saarayo kale aad soo saartid waqti bay kugu qaadanaysaa baan iga dhaadhacsanay aad iyo aad laakiin meesha markaan imid waxaan arkay weji sida ka duwan waxaan inaysan dhib lahayn oo adiga haddii aadan dhib u yeelin xaqiiqatan wax dhiba ma lahan oo waa shaqo iska fudud oo waxay u baahan tahay kaliya kalsooni inaad naftaada kalsooni siisid cilmigiina aad leedahay waxaan aad qabanaysid cilmigooda inaad leedahay intaas haddii aad isku haysatid waxaa waaye shaqadan it's very easy aad bay u fududaanaysaa aad iyo aad xasan markii aad aragto qof kuu yimaada inuu ku yidhaahdo niyo waxaan rabaa in saxaafaddii aan barto bal sharaxaad iga sii weliba tan Soomaalida niyahow dadkana way wada hadlayaan way war badan yihiin saxaafi ma waxaa noqon karo qof kasta oo hadal badan maanta waxay aaminsan yihiin Soomaalida in qofka wariyaha uu yahay mid iska hadal badan una abuuran yahay in maanta dhan uu hadlo arkaysa qof baa ku imaanay waxa uu ku leeyahay nin wariye ma tahay ma hadlaysid maxaa kugu dhacay horta wariyuhu ma ahan qof iska hadla waxaan waa xirfad waa shaqo laga yaabaa maanta dhan adoon hadlin inaad shaqo kale iyo program soo saarid iyo aad ku jirtid marka horta ujeed micnahan ah
awriye haddaad tahay waad hadal badan tahay waa wax dadku aaminsan yihiin ma ahan wax jira hay teeda kale oo yaa yani wariye noqon kara horta qofku marka uu rabo inuu saxaafadda ku biiro ama uu wariye noqdo waxaa laga rabaa shuruudo badan alla ilaahay qofkii haddii uusan shuruudihii soo buuxin saxafi ma noqon karo haddii uu noqdana saxafi sax ah oo saxafi wanaagsan ama noqon karo xaqiiqatan aad iyo aad qofka horta saxaafadduna sideedaba laba waay anigu xasan ahaan labaan u kala qaaday saxaafadda laba majaal bay kugu kala muuqanayaan ha hay saxaafaddu waa mid ku dhisan qadiyad waa warbaahin ku dhisan qadiyad wadaninimo dad jacayl iyo wadan jacayl ku dhisan oo ay ka go-an tahay inay u qareeno noqdaan dadka bulshada calanka iyo dalka aad iyo aad ay ka go-an tahay oo wadankooda iyo dadkooda u shaqeynaya aad iyo aad saxaafadna waa saxaafad lagu raadinayo adduun iyo qarash waa mid ganacsi ujeeda kale mid ganacsi marka islama keeni karaan nin raba inuu bulshadiisa wax u qabto oo wadankiisa horumar gaarsiiyo oo wanaaga iyo quruxda wadankiisa inuu soo bandhiga nin raba iyo nin maanta dhan raadinaya qarax baa dhacay iyo waxa kan yidhaahdo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii baa is haysta raadinaya islama jaan qaadi karaan oo islama keeni karaan xasanow waxaan jecelahay inta badan in barashadeeda aan diiradda saarno maalintii kuugu horeysay ee galaaska fariisato macalinka cashirka ugu horeeya ee saxaafada uu ku siiyo cilmiga saxaafadda ku saabsan waxyaabihii lagaaga sheekeeyey ee macalinku kaaga sheegay qofka wariyaha in laga rabo ama sharcigan baa xadeeya kan haddii uu sameeyo waa gaf qaabkan iyo qaabkan baa wax loo abuuraa warka waxaa lagu saleeyaa qodobo nooca ah oo 5 ka kooban marka lagu sheegay ee sabuurada lagu saaray su-aalaad adiga isweydiisa ma jirtaa in badan hay su-aalaha isweydiinaysid waxaa ka mid ah marka horta aadan ku dhex jirin warbaahintii saxaafaddii oo aadan cilmigeedii lahayn haddee ma garan kartid waxaan meesha ay ka imaadeen iyo wax ay ku socdaan iyo ma garan kartid qof walba wuxuu aaminsan yahay anigu af soomaali waan aqaanaa wariye waan noqon karaa laakiin saas ma ahan af soomaaligan qofku ku hadlayo iskagama hadlin shuruuc buu ilaalinayaa iyo xeer aad iyo aad laakiin haddii adiga aad aaminsan tahay wariyaan ah yani af soomaali waan aqaanaa wariye waan noqon karaa haddii shuruucii ma ilaalin kartid haddaa xitaa af soomaaliga garanaysid waxaa leedahay waa qasab in shuruucdaa la barto wax walba adduunka oo aad ku shaqaynaysid inaad baratid waa waajib sababtoo haddii aadan baran shaqadiisii la rabay uma gudan kartid intii aad iskuulka dhiganaysa oo casharadaan aad qaadanaysa kulley waxaa jira layliyo ama waxaan la yidhahdaa homework ama camalu beyt wax af carabigana lagu yidhahdo oo ah shaqo guri oo la isku diro oo la yidhaahdo kasoo shaqee waxaan soo samee warbixin noocaasi soo samee intii aad casharadan baranaysa warbixin lagu diro oo runtii markaa adiga aada qoraysa aad istira alla ilaahi way dhib badan tahay waxaan lama samayn karo miyay kusoo martay horta way jiraan warbixino badan oo macalinku ku dirayo layli uu ku dirayo waa wax loo baahan yahay qof walba uu wax baranayo si macalinku uu ogaado qofkan inuu wax fahmayo in kale layli baa loo diraa layliyadii loo diri jiray marka waxay u badnaayeen ama kamid ahaaba in la yiraahdo report soo samee warbixin soo samee warbixinta markaad sameynaysid marka haddii waxa aad sameynaysid aysan ahayn wax jira oo run ah laakiin ay tahay wax mala awaala oo qiyaali noloshada aad ka sawiranaysa ay tahay aad baa adagtay inaad samaysid xaqiiqatan aad iyo aad because waxaa waaye sababtu waxay tahay marka war la sameynayo qodob baa jira macalinkuna soo baray uu dhahay kanuu ka horeeya kanuu ka horeeya horta dhacdadii waa inaad haysaa wixii dhacay marka koowaad aad iyo aad labo waxaa waaye wixii xaggee ka dhaceen meesha ay ka dhaceen horta waxaan inaad garanaysaa saddex waqtiga dhaceen waa inaad garanaysaa waxaan cidday ku dhaceen waa inaad garanaysaa sababtay u dhaceen waa inaad garanaysaa marka dhacdadii haddiisan ahayn dhacdo sax ah waxaan oo dhan ma heli kartid marka aad waxaa u dhib badnaanaysa inaad isku keentid wax khayaali ah
oo adiga aad sawirtay oo adiga aad sawirtay hay haddee adigu dadkuna waa kala been badan yihiin hataa haddii aadan beenlow ahayn way adkaanaysaa wixii inaad samaysa inaad samayso laakiin dadka beenlowga laga yaabaa inuu sababto hadda dad badan oo waxaa jira weriyayaal sheegta laakiin waxay qorayaan ay been tahay marka waxaad dareemaysaa kuwaas inay ufududdahay inay been qoraan haddana ku salaynaya shuruucdii ku salaynaya laakiin waa xogta waxba kama jiraan waaye waa wax beena marka kuwaas way ufududdahay waxaan been tahay inay qoraan laakiin haddii adiga qof oo runlow aad tahay way kugu adkaanaysaa xaqiiqatan inaad qortid waxaad tiri waxay qorayaan waa been adiga runlow haddii aad tahana way kugu adkaanaysaa aad iyo aad waxaa jira arrin isweydiin mudan dadka qaarna maanta aanay ka dhaadhacsanayn oo ah dad fara badan oo ina daawanaya markii ay arkaan qof wariye ah waxay leedahay wariye kiisoo beenta sheegi jira maaha wariyaha haddiiba sidaa laga aaminsan yahay maxaa ku qasbaya inuu run sheego xasano waxaa dhacday waxayna kaa dhex gale markii iskuolka aan soo dhameeyey oo shaqada aan bilaabay saxaafadda yaan isa soo raacnay yar aan saaxiiba nahay hay dhalinyaro kale aan u nimid oo markaas anigu aanan isgaranayn laakiin isaga ay saaxiiba ahaayeen aad iyo aad iskaayo baraya wuxuu yidhi ninka waa nin wariyaayo warbaahintaasuu ka shaqeeya mid baa yidhi ma ruufiyaanba anigii xitaa shoog baa i galay adigaa su-aal isweydiiyey aniga su-aal isweydiiyey oo ninka maxaa ka khaldan aad iyo aad ilaa qof la yidhi ruufiyaan waa cay waa meel ka dhacwa lagugu gafay weliba waa lagugu gafay weliba adigiyo taagan xitaa in lagu dhaho ma ruufiyaan ba Ay. waa xumaan baad dareemaysaa aadan aqoon qofkii aqoon u lahayn qofkii xitaa aqoon isagii xitaa duusa aqoon ku lahayn waa dhibkeeda marka sababta keenaysa horta xaqiiqatan bulshadu inay yidhaahdaan wariyayaashu waa beenloobiin anigu kuma dhaleecaynayo waad u garaabaysaa waa u garaabaya hay sabab baa jirta aan u garaabaya bulshadu indhahooda ma u yihiin macalin waxay arkaan bay dadka ku xukumayaan hay marka haddii ay arkeen 1000 qof oo ama website iyo been ku qoraya ama Facebook page been ku qoraya ay arkeen bulshadan ma oga qofkan inuu wariye yahay saxa iyo inuu yahay wariye iska sheegsheega ma oga iyagu wariye u arkaan inuu yahay aad iyo aad marka website-yada Soomaalida intooda badan gidmooda oranaya laakiin intooda badan maanta hadaa gashid waxa ku qoran waa waxyaalo aad iyo aad u foolxun xaqiiqatan oo meel ka dhaca waliba aad iyo aad ama dad lagu aflagaadeynayo ama wadanka sumcadiisa hoos loogu dhigayo waa hay dadka haddii akhriyaan marka waxaas waxay aaminayaan waxaan qof wariyaaba soo qoray aad iyo aad marka inay dadku yiraahdaan wariyuhu waa rufiyaan waxaa sabab u ah dadka wariyayaasha isku sheegaya laakiin aan ahayn wariyayaasha waa arrin markaas goonideedaan u falanqeyn doono qaabkan qoraalka iyo qofka suxufiga sida uu wax u samayn karo aan soo laabano waxaad sheegtay inaad qof kulanteen lagu baray in aad tahay nin saxafi ah eray aad dhibsatana uu ku yiri sax sababta kugu qasabtay inaad dul qaadato xitaa aad qofkan u jawaabin oo aad noloshaadii ku qanciso in ay dhici karaan in waxa wariyaal kale ama dad wariyay oo akayaal ay sheegayaan maxaa kugu qasba adiga ma xeer dhigaya ayaa jira warbaahinta in qofka uu deganaan muujiyo waa jira oo sidaadaba markaad wariye tahay dhibaatooyin badan baad la kulmaysaa oo ama bulshada aad ka soo gaareen ama dawladaha ka soo gaareen ama dad kale oo gooniyaba ka soo gaareen aad iyo aad marka adiga waxaa la rabaa dulqaad inaad muujisid markasta waa dulqaad waa inaad dulqaad muujisaa wariyuhu waa inuu dulqaad leeyahay wariyaha saxda ah ee wariyaha wanaagsan waa wariyaha dulqaad dadka hadallada ay ku yiraahdaan aanu falcelin ka iskaga taga yaa wax jawaab aan ka bixin aad iyo aad marka haddii aniga wax kan yiraahdo qofkaas aan u jawaab celin lahaa anay sumcad darro igu aan lahayd oo sharafteeda anay hoos u dhigi lahayd sababtoo ah biri ka maalin mid baa ku dhahaya kan waa wariye muran badan oo wadooyinku dadka kula murmaa marka waxaa loo baahan yahay qofka wariyaha mar walba inuu dulqaad iyo deganaansho muujiyo aad iyo aad xasan cabdinaasir waa arrin muhiimadeeda leh xasanow hadda waad shaqaysaa si fiican qofka markii uu warbaahintan barto cilmiga lagu shaqaynayo ee saxaafadda noloshiisiina uu ku soo maareeyo oo waqti geliyo qarash ku bixiyo laga yaabo in nafsadiisii howlo gooniya ay u dirto si gooniya ay uga socdo dadka uu isku garto inuu noqon karo wariye warbaahin ka shaqayn kara sida qofka himilada uu u leeyahay adiga oo tusaale usoo qaadanaya ama sawir ka qaadan kara si humaaga saaxiibadii aada wada shaqayn jirteen
waan kusoo noqon doonaa su-aalahaasi iyo kuwo kale oo badan weliba layliga iyo muhiimadda suxufiyiinta inay qaataan tababaro ay tahay waan kugu soo noqon doona waan isla falanqeyn doonaa akhyaarteena daawanaysa weli s t n ayaa la socotaan barnaamijka waa tanaad waxbarashada waxayna guud ahaan uga hadlaynaa waxbarashada dhalinta soomaalida ee dhinaca saxaafadda la xiriirta arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falanqeyn doonaa xasan cabdinaasir qaaqof ayaa ii marti ah oo ah suxufi dhalinyaro ah oo saxaafadda bartay isla markaana ku nool magaalada Nairobi hase yeeshee qadar daqiiqada kadib waan isku soo laabanayna عصب iyo barwaaqay cugataana fooidin casar iyo dharaar buu aadmigu calooliyo u ciil weehanaaba cishadaad ku xirantaa caweyskiyo salaamaha farxad caafimaada ma jeceshahay mana u hamuun qabtaa inaad aragto fanaaniin fara badan oo ka sheekeynaya qisooyinka ay leeyihiin heesahooda walaashii mushaacibinaad ku darsatay waa isaga leh mama farandisana waahaga Desai ragu idil indafshay dooray sharaftayda dhiibshay abaan Cabdirashiid Dagajil caaqilka heestii wiilkii ila imaaday wuxuu igu dhahay heestan nadii la xameys ayaan rabaa heestii waan fiiriyay qisada heestu iga sheekeeyay heestii laxana u saaray wiilkii uu la tagay laba maalin ku la maqnaa oo dhahniyo codkan waan qaadi waayay marka waxaan rabaa in maartay adiga aad ii qaadid dibkan anigu ii qabsaday waa adigu loo qasay heesti carfoon ahayd carfoon aniga ku rabaa aniga ku calaamad saarta jaceelkana kugu cazumay miyaad inaga heleysay sida lama dhabi laas qoray ku yaal ama lanta bariyay caweyska iyo salaamaha ayaad sidoo kale ku daawan kartaan fariimaha iyo dhambaalada aad inoo soo dirtaan ee dhalashooyinka dhalasho wacan aroosyada iyo weliba meherada haddaba si aad uga bogato la soco barnaamijka caweyska iyo salaamaha habeen walba oo xad ay sii baxayso isniinna ay soo galayso isku soo noqdo wanaagsan mar kale akhyaartayna daawanaysa STN hayaad kala socoteen qadaradaasi dhaxtaalka ah wali waxaa si toos ah u daawanaysaan barnaamijka tanaad oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya barnaamijka waxaynu ku faaqidnaa xaaladaha waxbarashada bulshada Soomaalida sida aad la socoteenba waxaana jeerkan aanu ku falanqeynaynaa hadii Rabbi saamaxo
arrinta kaalinta dhinaca waxbarashada ee cilmiga saxaafadda ay ka qaadan karaan dhalinyarada soomaaliyeed ka hor inta aanay kusoo biirin hay-adaha warbaahinta oo ay naawilayaan in badan oo ka mid ah in ay ka shaqeeyaan. hase yeeshee su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay saxaafaddu miyay barasho u baahan tahay? dad fara badan oo soomaaliya waxaan hubaa inaanay ka dhaadhacsanayn in qof hadlaahi uu waxbarto, hadalna iyo qaabka loo dhahana barashadiisu ay adag tahay. hase yeeshee arrimahaasi oo inta badan ah kuwo dhalanteeda oo ay dadka iska dhaadhiciyeen, barnaamijka ayaynu ku qaabandhigaynaa, islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa waxyaabo fara badan oo arrintaasi la xiriirta. tanaad waxaa idila socodsiinaya anigoo barowa, dhinaca martida waa saaxiibkay xasan cabdinaasir qaaqof oo ah wariye soomaaliyeed oo da-yar kana shaqeeya mid kamid ah hay-adaha warbaahinta ee soomaalida, dhowaanna bartay cilmiga saxaafadda. farsamada waxaa iga saacidaya emmanuel oo mashiinada inoo kala wareejinaya, halka muuqduubayaashana iminka uu si toosa gacan inooga siinaya saaxiibkay axmed yuusuf. aan dib usoo laabtay barnaamijkii xasan cabdulaahi. xasanow iska soo noqosho wanaagsan mar kale. si fiican. horta inta badan wariye bay bulshada soomaalidu maqashaa. wariye waa kuma aragtidaada? wariye aniga aragtidayda iyo sida sharciyan wariye qofka yani wariye loo yaqaano, wariye waa qofka bartay cilmiga saxaafadda kuna shaqeeya shaqadiisu ay tahay warbaahinta. aada iyo aad qofkaasaa wariye la oran karaa. waa si fiican weliba kooban baad uga jawaabtay oo qofkii dhuglihii uu ka dhargi karo. laakiin waxaan jecelahay inaan dib ugu sii laabto su-aalan jeclaa inaan kol hore ku weydiiyo. waxay ahayd markii aada galaaska dhiganayseen, qofkaas adoo ka tusaale qaadanaya, weliba qofka markii cilmigan uu baranayo uu jecel yahay saxaafadan inuu barto, cilmigiina uu soo bartay, sidii uu u jeclaa cilmigan inuu barto ugu shaqeeyo, maanta la joogo soomaalida ah iyo hay-adaha warbaahinada dalka ka jira, adoo ka tusaale qaadanaya saaxiibada si lamida sidaad shaqo u heshay miyo wada helay? dabcan waxaad u socotaa dhalinyaradii aan waxsal baranayna mise adoo ka tusaale qaadanaya kuna barbar dhiga, isla markaana barbar dhigaya dhalinta kale ee jecel inay barato si ay tusaale uga qaataan. qofka marka uu cilmigan barto qalin jabiyo hore miyuu shaqo ka helaa? niyo horta waa qof walba iyo nasiibkiisa. dhalinyaradii hadda ani wax isla baranaynay dhalinyaro 20 bay ahaayeen. hay ilaa hadda waxaan u maleynayaa hal gabar baan melku ogaa oo shaqo ka heshay iyo aniga. intooda kale weli waxa waaye wax shaqo ma aysan helin, weli way raadinayaan, way ku rajo weyn yihiin inay shaqo helaan. marka nasiib waaye, qof walba iyo nasiibkiisa. hay marka laga yaabaa markaad iskuulka adoo ku jiraba in lagu soo codsado oo aad shaqo heshid. aada iyo aad inaad weydid oo in badan aad ka daba wareegaysid way dhici kartaa iyadana, oo ay weliba sanado kugu qaadato daydayga shaqada. aada iyo aad waa arrin dhabtii xaqiiqa en marka loo yimaado. laakiin waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aal qof kasta maanta soomaali ah uu isweydiin karo. suxufiga muxuu bulshada soomaalida kusoo kordhin karaa? bulshadiisa muxuu kusoo kordhin karaa? suxufigu horta bulshada waxyaalo badan buu kusoo kordhin karaa. sidaan horeyba kuugu sheegay, suxufigu dadka wax buu baraa, waxa wanaagsan buu baraa, waxa xunna wuu ka reebaa oo wuu tusaa waxaan inay wax xun yihiin. suxufigu dadka wuxuu baraa wadaniyadda, wadan jacaylku baraa oo wadanka uu jeclaysiiyaa dadka. suxufigu dadka wuxuu baraa wax walba oo qofkan yani hore uu ka hormari karo, uu horumarin karo, qofkan noloshiisa uu ka horumarin karo. marka haddii aan u imaado wariyayaasha Soomaaliyeed iyo kaalintooda ku aadan bulshada Soomaaliyeed maxay yani kusoo kordhin karaan? xaqiiqatan maanta bulshada Soomaaliyeed waxay kaga baahi badan tahay wariye saxa ma jirto ana aragtideeda. sababtuna waxay tahay maantito wadankii burbur badan buu soo maray. laakiin maanta dawlad cusub baa dhalatay. dawladdaas cusub waxa waaye waa dawlad xaqiiqatan waxa la dhihi karaa ku dhisan rabitaanka shacabka. dadkii laakiin weli waxay ka dhaadhacsan oo ay aaminsan yihiin fikirkii ahaa qabiilaysiga iyo goboleysiga iyo wax la mid ah, qurba jacaylka baa dadka weli ku jira. marka wariyuhu maantay waxaa loo baahan yahay inuu la jaan qaado dawladda dhalatay oo ku dhisan rabitaanka shacabka, oo isaguna uu qayb lixaad la ka qaato sidii dadkan ugu soo bandhigi lahaa
wadanka quruxdiisa bilicdiisa iyo dawladda waxqabadyadeeda muuqda oo dadku ay yani ku qanci karaan si dadku markaas ay ugu dhiiradaan inay wadankoodii ku laabtaan oo ay wadankoodii yani wadaniyadnimo dadka wadaniyad ay ka muujiyaan si dadkan ay u ogaadaan in ay leeyihiin dal isagana uu noqdo baraha iyo hagaha wax tusaya dadkan si fiican aad iyo aad maanta inta badan waxaa la sheegaa in wariyaasha Soomaalida aqoonta ay leeyihiin ay kooban yihiin isla markaana aanay lahayn cilmi wanaagsan oo gundheer oo ay wax ku baari karaan wax ku ogaan karaan wax ku dabageli karaan waxna ku soo bandhigi karaan arrintaas adimay ku muuqataa waa in muuqataa si fiican bay ugu muuqataa laakiin adduunka wax walba oo aad aragtid sabab baa keentay wariyaashu maantito oo adiguna aad ku ka tahay aniguna aan laba ka ahay waxay u baahan yihiin aqoon kororsi waxay u baahan yihiin seminaaro waxay u baahan yihiin tababaro waxay u baahan yihiin laakiin ha u baahnaadeen su'aasha isweydiinta waxay tahay xagee bay ka heli karaan aqoontii u baahnaayeen wariyuhu maantito waxaa laga yaabaa inuusan heli karin lacag uu isagu isku qarash gareeyo oo maalin kasta aqoon kororsi iyo seminaar iyo ku qabsado inuusan heli karin baa dhici karto dee isbaa waxa waaye qof bariskiisa cayrani uu yahay laakiin dawlad maanta haddii jiri lahayd waxaa dhici lahayd in wariyayaashu ay fursad fiican helaan oo ilaa jaamacad free ay helaan oo seminaaro mar walba dawladdu u qabato free ah sidii dee dawladdii dhexe oo Soomaaliya waqtiga jirtay oo dawladdii siyaad bare ay u heli jireen wariyayaashu fursadahaas iyo fursada la mid ah marka maanta intuu u baahan yihiin wariyayaashu fursad ay wax ku bartaan aqoontooda oo ku kordhiyaan laakiin xaqiiqatan waxaad moodaa fursadii meel ay ka heli lahaayeen ilaa hadda inay laayihiin aad iyo aad xasanow haddii la yiraahdo aqoon hala siiyo ay hala tababaro waa dood furan iyo su'aal furan oo jawaabtoodana ay furan tahay in cid kasta ay dhan uga jawaabto laakiin adiga haddii la yiraahdo xasan wariyaal baa la rabaa in tababar maanta la siiyo la dhisa aqoontooda iyo garaadkooda garashadooda iyo toobiyahooda wax aragti ama furnaashahooda waxyaabaha ay bulshada u soo bandhigayaan qaabkay u wajahayaan laga dhiso ayay loo baahan yahay soo bandhig meesha wax laga qabanayo ama wariyaashaasi laga tababarayo haddii lagu yiraahdo shakhsiyan xagee baad dhihi lahayd halkaa iyo halkaa iyo halkaa waa fiican wariyaasha Soomaalida maanta tababar in loo siiyo meesha koobaad aan maanta dhihi lahaa wariyaasha aqoon kororsi looga sameeyo waa dhanka luqadaha ama ha ahaato luqadda Ingiriiska ama luqadda Carabiga ha ahaato ama kooba luqadooda hooyo afka Soomaaliga aan hadda ku hadlayna aade waxaad moodaa baahi aad u badan inay jirto dhanka wariyaasha oo dhinaca luqadaha ah gaar ahaan luqadda af Soomaaliga baahi aad u badan baa jirta laakiin dadku ma dareensan marka maanta haddii seminar la qabanayo aniga la weydiin lahaa shakhsi ahaan dadkan maanta maxaa la baraa af Soomaaliga la baraan dhihi lahaa xaqiiqatan wariyaasha la soo aruuriyo af Soomaaliga la baraan dhihi lahaa oo anigu aan ku ka hadda waxay ku hadlaan af Soomaali ahayn waa runta hadda af Soomaaliga aan ku hadalnaa laakiin af Soomaaliga hadda aan ku hadalno wax badan baa inaga dhiman noo dhameystirna waxaad moodaa maanta af Soomaaliga lagu hadlayo af Soomaali bila xigmada inuu yahay oo xigmadii ka tagtay xaqiiqatan laga yaabaa dad badan maanta inay isweydiiyaan maxaa ka khaldan ninkan ama iska dhaadhiciyaanba luqadu caynaya laakiin saas ma ahan xaqiiqatan waxa waaye af Soomaaliga waa dhuma sidii dawladda ay u dhuntay iyo af Soomaaliga inuu dhuma waxaa laga yaabaa maantito dadka haddii aad damacdid qof inaad qoraal kula sheekaysatid qofkaasi adigana isfahmaysaan habdhigaalka qofkaas wuxuu ku hadlayana ay tahay af Soomaali wuxuu ku soo qorayaa baa laga yaabaa 3 eray ama 4 eray oo shaqala ah oo aan shaqala bas ama shaqal lahayn aan shaqal lahayn yani shibanayaal oo ku soo qoraya meel aad u raacid mataqaan af Soomaaliga 3 eray ka badan ma israaci karto ama 2 eray ka badan ma israaci karto jumladan oo waxa laga yaabaa inuu ku soo qoro markaana qofka wariye ama waxa wariye dabcan ama waa wariyihi baba haduu doono bartiisa Facebook ku qoraya warar buu markaa sheegaya dabcan ama warar ha sheego ama asigu wax kale oo la socdo laakiin qofka wariyaha waxa laga rabaa mar walba uu luqadiisa hooyo qorayo sida saxda ah oo luqadu ay ku saxan tahay inuu u qoro sababtoo dadku si ay ugu daysadaan laakiin hadduu 5 israaciyo alif oo meel ku socdaan meel ka yimaadeen aan la garanayn dadkiina biri isagay koobiyeenayaan soo aad iyo aad waxa leedahay waa tuse
bulshadu ay ka tusaale ay qaadato ka tusaale qaadato marka luqadda afka Soomaaliga aad buu loogu baahan yahay haddii ay noqoto wariye iyo hadday noqoto bulshadii kaleba xasan aad baad u mahadsan tahay tusaale markaad iskoolka dhiganaysa aad wariyaha barashada aad ku jirtay ama college-ka aad joogtay barashada saxaafadda aad bilaabaysay markii aad eegto bulshada Soomaalida kulley qof baa meel buu diiradda saaraa markuu wax baranayo qof waxa uu is arkaa isagoo galaaska dhiganaya oo qalinkii iyo buuggii weli wata in uu yahay wariye arrimaha siyaasadda aad ugu dhuun daloolo oo soo bixi kara waxay ka arki kartaa weliba casharada marka la siiyo ardada layliyada loo diro waxyaabaha ay la yimaadaan ama warbixino soo sameeyay sheekooyinka ay keenaan mid arrimaha bulshada uu u dhuun daloolaayo wuxuu keenayaa sheekooyin taabasho leh shakhsiyan adiga markaad isfiiriso oo aad markii aad galaaska dhiganaysa aad eegtay ma waxaad jeclayd sheekooyinkan arrimaha bulshada ma waxaad jeclayd sheekooyinkan siyaasadda mase waxaad jeclayd sheekooyinkan barnaamijyada dhaqanka la xiriira midna ma jeclayn xaqiiqatan arrin ka duwan baan jeclaa adiguna hadda aadan soo qaadan sababtaan u jeclaadayna ee ahayd waa arrin la ilaaway anigu waxaan jeclaa arrinta deegaanka wariye arrimaha deegaanka ka hadla taasna waxay ugu kaliftay waxaan arkay wariyayaashii oo ka hadlaya 80% siyaasad ka hadlaya arrimo bulsho ka hadlaya yacni wadankii aan lahaynba xitaa maanta dad aad weydiisid degmo hebel gobolkee ka tirsantaa aan ku sheegi karin ama Soomaaliya intee gobol hadda tiraahid xitaa laga yaabaa si sax ah inaysan kugu sheegi karin marka waxaad moodaa wariyayaashii laftigooda inaysan arrintaas gadaal u fiirin bulshaduna ay u baahan tahay in la baro deegaankoodii aad iyo aad sheekooyinkii markii aad markaa aan weli galaaskaadii joogno dadka galaaskaadii bal cabaar aan uga sheekayno sawirteen galaaska wax lagu soo baray xasan galaas qaabkee abuu ahaa si biri qofka baranaya cilmigan markii galaas ka lamida oo fariisto oo yiraahdo alla ilaaha wixii xasan sheegay maanta waa kan macalinka dhigay ee uu ogaado waxan inay wax dhaba yihiin ay leeyihiin qodobo iyo qaynuun loo maro iyo hadaf iyo ujeedo iyo jid iyo tusaale bixiya aragti inay yihiin markii aad galaaska dhiganaysa kulli warbixino waa lagu diri jiray soo sameeyo waa lagu oran jiray sheeko aad sameysay oo galaaskii iyo macallinkii iyo ardayda xiise gelisay xasuusan kartaa ma jirtaa inta badan horta sheekooyinka aan sameyn jirin ribadyadan sameyn jiray inta badan macalinka waxyaalaha uu noo diri jiray ama naga saxi jiray waxa ahayn qaabka loo sameeyo reportka ama qaabka loo sameeyo barnaamijyada bay ahayd marka ilaa hadda sheeko aan qoray oo aan ku dhixi karo sheekadaas aan qoray ma jirto waxa lagu sheegay barnaamijka qaab in loo furfurto warkana si kala loo dhaho aad iyo aad markii aad eegtay maxaa istiri way ku kala duwanaayeen mase waxaad aaminsanayd ka hor intii aad galaad ka faysan warka iyo barnaamijka in isku qaab loo furo mase waad ogeyd in laba qaab loo kala ka hor intaan galaas ka fariisan anigu maba aaminsaneen in wax la soo diyaariyo waxaan ay kala duwan yihiin maba aaminsaneen anigu waxaan